Hello, السلام عليكم. وانا السلامي اصحابتي اليوتيوب ومام الصومالي محي هي توي. وانا السلامي سمر وناكسن ومام الصومال محي هي توي. داد بدن ايا وحي سوي ديان مام الصومالي كنت سنة ترتمنا أو أكيد and سدي وحجرة and محاد سمعسة محاد استعمارسة and حرطة and thank you very much عاد يعني ديك حمد النقية أصحابتي إذا سدى عاد إيقام هذا اللسان سدى عاد إيقام دكتان نيادة إيقام دستان أوبا دي إيقام دكتان با إنان أكين سلام كرتوشي حبر يا رياب وحنا دي شيخي يا حبلا هاي ليو هرت نلاش كنت بيك عبد الله بتاع كنتن ومركا نلاش هذا هو نعكسنت ومركا هذا دون كوجو عقلك بدن تاي ومركا أي علمه عاد إن عاد تهاي حد إلهي أولادك السيئة ومركا عطاي مدح وين عاد دور الشعوب بحنا كوين إلهي بخري وأميز amazing wax aad u ajeeb ah aan maxay ahaytay marka content waa marka nolosha ugu wanaagsan tahay waa marka walaal ilmo dhalisti iyo hawshi faraha badnayd ee wala fool aadan midna ka fakareynin wad gadaashada soo dhigtay soo dhamaat gidigina ta hooyo iyo wax dhasho aad fahmaysiin maxay ahaytay wala maxay ahaytay xamila nimada nin aan isku rogi karin oo mool maxay ahaytay babygii oo kana isku nuuga kana dhaybar dhaybar ka dhama ama sawal dhaybar ka ka dhamaad oo ilmi yar yar habeenki soo kacay maasha Allah ilaahay waa ka dhameey inaba xanuun iyo dhib jira mooga dhib Allah naga hayo jira xanuun ilaahayna in badan mahad ha usugnaato aan maxay ahaytay waxa weeyaan mid kale hate hooyo kastoy maanta ilmuhu yar yar yihiin marka ilmahaagu koro ee ilmahaagu weynaado waxa aad tahay madaxweyne aan doorasho u baahnayn waxa aad haysataa ummad awlaad ilaahay ku siiyay oo adigu u tahay wax walba halka aad madaxa u saaranta hooyo hooyo maxaan sameynaa hooyo xaggee waxaas hooyo seen yelna hooyo maxaad rabtaa hooyo waa ku jecelna hooyo we love you jacaylka iyo horta taasina jacaylka iyo wanaagga iyo markaad aragto wax qabadkaagii oo aad maxay ahaytay aragto maasha allah tabaaraka awlaadaadii oo socoto lugaynaysa oo hadba intay kugu soo noqoto hooyo ku dhahayaan waxaad leedahay naftaada aad baad farxaysaa waxaad leedahay alxamdulillaahi rabbil caalamiin ilaahaygii nimcadan i siiyay oo aan kaaga shukri ilaahaygii maxay ahaytay darajadan i gaarsiiyay hawshii aan qabanayay ii fududeeyayna adigaan kaaga xamdinaq hawsha ugu adag ee adduunka la qabtay waa in waalid la noqdo hawsha ugu adag ee adduunka la qabtay waa in hooyo la noqdo hawsha ugu wanaagsan ilaa ilaahay ku diraana waa in hooyo la noqdo ma fahantay marka maxa weeyaan shaqada ilaahay markuu nimco ku siiyo haddii shaqadaada ku qabsato jacayl qosol farxad maxay ahaytay aad intaad gool xirato tiraada gool maanta tole wax walba aad tiraada maanta ma hadli karo maanta ma ahan maalintaydi maalintaydan sugnaya allah nadii ku dhaartay maalintaada way imanaysaa aad sidaa sida maamul Soomaali aad lagu haasadaa isku kursaarnays wala ma dhamayn hawshii ogaad laakiin maasha Allah tabaarak ilaahi ayaan million times oo shukri marka waxa weeyaan arintaas waa arinta kaleete oo iga dhigta maaragtay da'dayda aan markad in badan qasasho oo in badan farxado wajigaagu makad kududanay arinta kale oo rabay inaan idin sheego qalbiga iyo jirku way isku xiran yihiin jirka haddaad wax yar markay dhacaanba stress ka dhigto oo aad fikirto oo aad isla hadasho oo stress isku furto
jirkaagana way afagta garaynaysaa. Haddii laakiin wax kasto aad tiraahdo alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, noloshayda anigu malihi, ma ihi oon arka noloshayda, noloshayda ilaahay baa iska leh, waxayna ku soconaysaa sida uu asagu yiraahdo. Noloshayda meel kasta uu ilaahay si kasta ugu taliyo, anigu waxaa layga rabaa manajar baan ka ah, manajar wanaagsan inaan noqdo. Waaban is ogahay, adduunka anigu ma kaantaroolo, ilaahay baa kaantaroola. Wax aan ka bedeli karaa ma jirto. Naftayda iyo nafta faamiligayguba iyo nafteenoo dhan iyo taaduba ilaahayba gacantiisa ku jirtaa. Waxaynu helnana innagaa nasii isagaana siiya, waxaynu weynana isagaa naga qaata. Marka waxa weeyaan walaalahayga Soomaaliyeedo, haddii qof kasta uu taa aamino nolosha, maxaad ka fekeri, maxaad se ka mashquuli, maxay ahaytay money times? Dadku waxay ku oranayaan waa careless, waa waalan tahay, ma fakarto. Dad badan baa dhihi jirayna waxbaaadduunkiiba rugmada maxaad isaga qosolaysaa. The reason is alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, ilaahay wuxuu kaa qaaday wax ka weyn oo ka qeyr badan buu ku ogsoon yahay. Wuxuu alla ku siiyaana cirka mar walba ha fiirin, hoos fiiri. Markaad rabto horey inaad u socoto, dadka horey u socday baa la daba ordaayo, la daba galaa oo la fiirsadaa. Marka aad rabto run iyo nolol inaad ku dhaqanto ood naftaada la hadasha ama aad waxba suugtana, hoos baa la fiiriya inta kaa hooseyso. Ma fahamti? Marka waxa weeyaan alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, marka aad fiiriso waxaad haysato million wax ood ilaahay million times ugu xamdi noqdo ayaad helaysaa, oo caafimaadka iyo iimaanku ka bilowdo. Tangas waxa kaleeta oo aniga markasta noloshayda aan ilaahay subxaana wa tacaala igu kaalmay waqti ilaa waqtigan yaraa, waxaan aaminsanaa ilaahay ayaan very strong, si aad u adag ayaan ilaahay u aaminsanaa. Such a young age-na aabahayga ilaahay qeyr badan ha siiye, wuxuuna soo baray alla ka cabsiga iyo wax walba ilaahay inuu leeyahay. Maxay ahayto aabahay noloshiisa nolol farxad leh ayuu ku bilaabatay, inkastoo waalidka iska dhintay, walaal wanaagsan, hanti wanaagsan, uu ku faraxsanaa. Walaal iyo hantidaba ilaahay waa ka qaaday, wuxuuna noloshiisa qaybteedaba ku dhammaystay nolol adag uu annaga nagu soo koriyay iyo walaalahay oo rajaab. Aniga noloshayda wuxuu kusoo bilaabatay dhib, waxa ay ku dhammaatay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waxa ay gadaasha ka noqotay nolol dhib yar. Marka isbeddelkaana ilaahay baa iskale, sida guga iyo jiilaalka ayay nolosha iska bedelaysaa. Laakiin adigu ha isbedelin, adigu qof ahow, adigu qof mar walba isma bedelo ilaahay. Adduunka iyo wax kastoo dhacaya way isbedelayaan, laakiin ilaahay isma bedelo. Xariirka adiga iyo ilaahay idiin dhexeeya marnaba yuu isbedelin. Wax aniga markay wax igu dhacaan oon wax arko oo bini aadmi wax kasta imanaya, wax kasta farasta, arinta ugu horeysa maskaxdayda timaado waa ilaahay inuu waxaan qadari. Waxaa kaa yaraaya stareska marka waxaan maxay u dhaceen. In the same time-na waa ka taxadaraa oo waxyaabo badan waan iska ilaaliyaa, waxyaabo badanna waan diidaa. Maxay ahaytoy waxu haddii ay diinta islaamka waxu dhimayaan iyo haddii ay maskaxdeeda waxu dhimayaan labadaba, maxay ahaytoy waan aad baan iskaaga ilaaliya. Because maskax yar baa maskaxda kombiyuutarka waxa nolosha dhan lagu sheegayaa waa maskaxda matoorka saaran. Hadduu matoorkaasi ka halaabood qolof noqoto, qof waxaa tahay dee waad garanaysaa qof waalan, qofna kaagama sheekeyni ama qof dhimirku ka dhimanyahay. Marka waxa weeyaan that is the other things oo iska caawiso. Maxay ahaytoy adduunyada million things, wax kasta waan ka xamdiyaa ani ilaahay waan ugu xamdi naqaa. Wax walbana waan faaliyo, waan qiimeeya, waan ogsoonahay nimca ilaahay ka timid inay tahay. Maxay ahaytoy the other things make me young. The first thing, aniga $1 billion adduunka iigu ameysinsan, ilaahayna aan million times uga shukriyo, waa caafimaadka.
haddii billions of trillion dollars uu siiyo hanti oo aadan caafimaad qabin, nolosha kuma raaxaysanays, noloshuna mamacaan oo xanuun ku hayo. Haddaad caafimaad qabto oo dalkaad darin dhigato, waaba soo dhigtan ku soo noolaay, waad inta soo toosto, wixii alla kusii cunaad qosolaysaa, ayad farxaysa, ad sheekaysanaysa. Nolosha lagu sheegayaana waa intaas, abowd hanti ma aha. Hanti waa wax nolosha aad u baahan tahay inaad ku maarayso, laakiin caafimaadka ayaa waxaan loo dhigin oo muhiim ah. Marka waxa weeyaan hableheena Soomaaliyeedo, anigu nolosha inta iska badan waan iska qosolaa, waan iska faraxsanahay. Maxay ahayta bini aadmiba anaha waqti aan xanaaqa waa jirtaa isla hadal, anu islama hadlo, anu waxaana straight forward. Wixii maskaxayada kusoo dhaco sida YouTube-ka wax badan aan idinla sheergarayo dhibkii qabsada, waan ka hadlaa. Dhibkii wixii ugu soo kordho waan ka hadlaa. Haddii aanan arko inay maskaxdayda kusoo noqnoqonayaan oonan wixii u samri karin, waan ka hadlaa. Wax badan maxay ahayto ilaahayba ima tuso, wax badan oo bini aadnigu shido ama dhib u arkana ilaahay shido iyo dhib ima tuso, waa iska socdaa, waxbaba ima dhibaan. Laakiin wuxuu markay igu soo noqnoqdaan oon arko, go-aan adag baan ka qaataa. Go-aankaas adagna number one anigu waxaan muhiim ka dhigaa caafimaadkayga, qofkaan inuu madaxa kaa waalo, inuu madaxa kaa waalo iska ilaali. Qofkaan madaxa bini aadmi madaxa ayuu kaa waalo, because haddaad waalato naftaada iyo naftay maaragtaa dadka aad mas-uulka ka ahaydba waad gafaysa, waad aragtay. Maantay toolana dadka waalan Soomaaliya qiimaha uu kaleeyahay waad aragtay. Marka taas arrinta iyada aana waa iska faraxsanahay. Maxay ahaytoy, waxaan aaminsanahay talada inuu Ilaahay leeyahay. Waxaanan ahay very active, aad iyo aad ayaan very active waaya anigu. Kombyuutarka markaad idinla fadhiyood arkaysiin maogiya, marka kaleetoo dhan waxaan ahay dadka ayagu inay wax qabsadaan jecel, inu aan jeclayn hebelow koobshaha ii keen iyo hebelow kan ii qabo, waxaan ka jeclay anigu wax walba inaan anigu qabsado. Waqti badanna waa arrinta kaleeta oo iga dhigto stress aanigu ridin financially. Dhaqaalaha anigu ma jeclo qofna inaan dhaqaale ka sugo, ilaa waqtigan yaraa, ilaa hadda noloshayda si aan ku maareeyo waxaan jeclahay inaan maareeyo wixii qofkii wixii igu soo kordhiya. Alxamdulilaahi rabbil caalamiin, aan tankasful. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay naftaydana inaa anigu mas-uul ka ahay, awlaadayda ilaahay i siiyeen aan mas-uul ka ahay, oon hooyadood ahay. Marka dhaqaalaha waa waxa dadka ugu badan oo stresska ku rida, dhaqaalaha. Qofna anigu iskuma haleeyo qof bini aadmiya, qof bini aadmiyana maxaad u yeeli weyday, maxaad u keeni weyday, isagama hornimaadno. Number one waxaa jeclahay wuxuu ilaahay i siiyo anaa isku tashado, waana shaqeeyay in badanna waan shaqeyn jiray anugu. Marka aada shaqeysana nolosha waxay kaaga dhigaysaa easy, inaad noloshaada maarayso, waxaad rabta aada gadato, waxaad rabta aada bixiso, si allaalay sidaad rabto maskaxdaada aada uga socoto. Waayo waxaaga qofku weydiinaya maxaad ku samaysay iyo qofku weydiin karaa ma jirto, adaa soo shaqeysatay. Marka shaqaduna waa waxyaabaha inaan shaqeysto ayga dhigto oo gacantayda mar walba aan wax ku jiraan. Mar badan baan gacan banaanaadaa, bini aadmi baan ahay oo qof kastoo kale aan ahay, laakiin sida u badan waxaan ahay independent qof isagu dhaqaalihiisa mas-uulka ah, oo aan qofna gacantiisa wax ka sugin ayaan ahay anigu. I don't know, in badan oo idin lamid oo ifiirsanaysaana sida inaad tiin baa dhici karto. Anigu dhaqaale iyo waxtar iyo waxqabad waxaana ilaahay ka rajeynayaa, anigoo anigu wax walba qabsanayo qofna culays saarin, inuu ilaahay xaqiisa tiisu ii timaado. Ma jecli inaan qof sugsugo, xitaa awlaadayda wixii qabo wixii yeel ma jecli. Wax walba waxaan jeclahay anigu intaan qabto inaan maxay ahayto aan qof wax, anigu waxaan jeclahay inaan anigu qof wax u qabto, inaan aniga qof wax taro, inaan qof wax siiyo, taasaan jeclahay. Maxay ahayto after 1991 iyo 94, between 94 iyo 91 waxa aan soo bartay dependent, inaad qof dependent ku ahaato ama inaad qof wax ka sugto, inuu qofkani bini aadmi yahood maalin iska tagaayo tashanahayo, dhibkaagina uuna tagayna dhibkaaga soo harayo. 94 kadib, 1 kadib waxaan go-aansaday shaqsi bini aadmiya, markaan wiilkayga gaajada u xabaalay, inaan noloshayda aanan qof dambe sugin, caruurtaydana
aan anigu mas-uul ka noqdo oona qof dambaba aana ku halaynayno meel cidlaa ku soo dhicin sidee maalinta aan meel cidlaa ugu soo dhaqnay. Markaa dee a lot of nolosha waxbay ku baraysaa, waxaa jira waxay haytay wax badan bay nolosha ku baraysaa. Markaa walaalahayga soomaaliyeedow, hablaha soomaaliyeedow, isku tashad, isku tashad. Haddaad rabtiin inaydan duqoobin, inaydan stress idan ku dhicin, inaydan ciro magacayga madaxayga konton sanaa jiraa ciro food hal xaba halkan ka soo baxday. Allaan day ku dhaartay madaxayga tin hal tin oo ciro dambe kale kuma taabo. Soo maad fahmin. Waxa weeyaan markaa waxa weeyaan waxaana keenayo anigu waxaan u seexdaa sida ciyaalka, ciyaalkan la soo toosa, ciyaalkan la seexda. Stress ma jiro. Adduun ilaahay baa wada sidoo ka dhigoona ka dhigaya. Caawa intaan si walba u dadaalan seexanan subxii soo toosi karna isagoo adduunka dhan rugmada dhulgariir ka dhacay. Maxaan isugu daalinayaa, laakiin muhiim waxaa ah nolosha, inaad adigu maarayso noloshaada, inaad diyaar u tahay. Maxay ahaytay markaa qof walbana dadku isku mid maahan. Qof shaqadii iyo wuxuu ku fiican yahay banaankii inuu banaanka ka shaqeeyo caruurta wuu isku keeni karaa. Qofba kartida inbaa laga sii. Qof wuxuu isku keeni karaa inuu maxay ahaytay gurigiibu ku filan yahay, kas ku filan yahay, qof banaankiibu ku filan yahay, qofba waasi. Ani laakiin alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, although ay adag tahay, hawl adag tahay, banaan iyo korba inaad ka shaqeyso, banaan iyo korba waan kasoo shaqeeya, yani waana ka shaqeeya. Maxay ahaytay noloshana waxaan jeclahay inaan marba banaanka ma jecli todoba beri haddaan aanan guriga aanan shaqeyn ama aanan wax baran ama aan wax mashquul ku ahayn oo wax guriga ka baxsan hawshiisa aanan qabanin, maskaxdeedu ma ogola waxaas. Waxaan dareemayaa laysinimo, waa inaan banaanka u baxo horta wuxuu soo qabto. Marka waxa weeyaan maama soomaali dawakaas, maama soomaali wajigayga hadda ayaan bilaabay. Markaan YouTube ka bilaabay lipstick iyo indacool iyo inaan wax marsado cidiyahayga, xitaa xinama mariyad waxaan marsadaa dawamadoobaysado madaxa la marsado. Qof kasta oo garanaysa intaasaan saas boobsiiya mariya, because markasta weel baan dhaqayaa, waxbaan nadiifinayaa, inkastoon galoofi soo gatay. Haddana maxay tahay midda kale, xinii waa in loo fadhiyo, ma fadhii karo xilihi intuu ku fadhiyo inaan loo fadhiyo soomaahan maba fadhii karaba ilaaku intuu ii qalalahayo. Marka waxa weeyaan taasna hadda waa wixii orodkii markii horeeta inaan isbaro aad bay u fiican tahay. Maxay ahaytay dee shaqooyinka nursingkana markaad ka shaqeynaysid, waxa weeyaan waxay ku qurux badan yihiin, cidiyahaagu inay jaran yihiin, gaaban yihiin, oo aanay clean yihiin. Marka waxaan idiin sheegayaa asxaabtayda YouTube, asxaabtayda YouTube, noloshu waa happy life, noloshu waa happy life, ku raaxaysa nolosha. Waxa weeye noloshu hadba waa sidaad ku dhamaysato. Maxay ahaytay the number one things oo iga dhigtay inaga iga farxisay sajay mar horeeta waxaan go-aansaday, hooyo maad noqotay, haa hooyo haddaad noqotay hooyaata. Maxay ahaytay ku raaxaysa noloshaada hooyanimada, realityga waa taas. Caruur baad dhashay, meelana uba kala socotaan, 30 sano 40 sano korisaa meeshaan yaallo, soco ilaa 1998 ilaa maanta 1988, 31 sano kahor ayaan hooyo ah. Markaa dee waad qalajabinaysaa waxa 31 sano markaad soo sameynaysay, waad graduate garaysay, wixii waad la qabsatay hooyada cusub, challengeed ay leedahay. Markaan yaraa wax walba sidan easy iguma ahayn, way ugu adkayd, wax waliba wax weyn bay iga ahayn. Cunugga hadduu dhulka hadduu isdhaco, maxay ahay 10 jeer cunugkayga weyn iga dhaca, sariirta ka soo dhici jiray, hadba intaan hoosta soo geliyo naaska siyuus ka dhici jiray, madax bay waxaan dareemi jiray dembi, inaan dembi galay, inaan dembi sameeyey, inaan qalad, hadda other things aan idin sheego oo daqowgayda ka ilaalinaya, never ever never qaladkaad samayseen ha ka shanlaynin, never qaladkaad samayseen ha ka shanlaynin. Milyan qalad waa fududahay ani kowdi oo afadkahay, ma milyan qalad baa soo sameeyey. Wax kasta marka aan recognize, waxaan ahay qofka aan waxba maskaxdiisa ku cushan karin, waan xanaaqi, wax alla waxaan qabaan dhihi, wax alla waxay maskaxdeeda kusoo dhacaan dhihi. Hadhowto baan waagid bariga horeeta waa shanlayn jiray, maxaad saas u samaysay, waa ceebo. Hadda waxa dhaco waxaan idhaahdaa qof hadda ku qaldo maxaa idhahdaa raali noqo sawir walaa aadaara ku qaldamina, maxay ahaytoy oo wax kale qalad kale ta dhacaan horaanuga sii socdaa. Laakiin qof walba waa raali geliya, xitaa caruurteeda hadal kulul haddaan iraahdo
markan maskaxdeedu dagto guilty baan dareemay dambiil aan dareemay marka saarada soo roo hooyaday way xanaaqsanahay hadaad khalad samayso raali gelinka bixi qofkaad ku samayso laakiin qalad ma dhacayaayo ma dhacayo laysku mahayo qalad uu dhacayo qalad xaawiya aadan baa sameeya adduunka looga soo saaray marka see loo annaguna awlaadoodi baana milyan qalad baan samaynayna no regret wax ilaahay hashanlaynina nolosha sidii ilaahay uu talagalay bay horaan usoo dhacday wax walboo dhacayana ilahay wax ku hashanlaynina hore ka soco usoco horay usoco lilalawda gur marka waxa weeyaan maam soomaali daadis wad yaangas waxay yar baan hadda maxay ahay toy iyo lipstick iyo indacol iyo bahal yaroo aan itusi doono ayaan hadda yartaan markan kamarada samaynayo marna marsada marna time uma helo maba marsada maxay ahay toy hadda maskaxdeedu maxay dareemaysa waan sameeya marka waxaan idiin sheegayaa enjoy life ilaahay subxaanahu watacaala adduun iyo aakharadaba hanoo qurxiyo uu gabdhahow nimcaad ku jirtiin I know hawsha waa stress laakiin wax waliba waa sidaad ka dhigato farxad ku noolaada nolol wanaagsan ku noolaada wuxuu alla idin siiyo cuna waxaad heshiin ilaahay uga xamdinaqa waxaad weydiin talada ilaahay u daaya naftiinna isku daya inaad isku tashatiin isku daya inaad isku kalsoonaatiin isku daya inaad meel wax kala soo baxdid ood wax un dhigatiin maxay ahaytoy ilaahay tala saarta ilaahay waxaan ka baryahaya awlaada hablaha inuu la koriyo annagoo dhanna nala koriyo iimaanka nagu sugo irsaaqda nala sugo nagu sugo maxay ahaytoy adduunka farxad iyo qosol ku dhammaysta iska ilaaliya xanaaq fara badan stress fara badan dhegaysta adduunka markaad istiraadid shaydaanku markuu xanaaqa wax weyn ku kaaga dhigaba midda kale oon anigu nolosha bartay anigu waxaan ahay dadka hukeerska ah maxaa iga galay waxa weeyaan hadduu qof tago hadduu qof yimaado haddii wax la waayo haddii wax la helo wax kastoo dhaco ka gudo anigu wax walba kama sii warwaro haddii laakiin wax dhacaan wax markii waan dadaalaa waan dadaalaa dee si adoo dadaashayba wax walba sad rabta ayna noqonaynin markaa waxaan qaban karo haqaylin habuuqin berig hore waan qaylin jira haddaan barta haqaylin habuuqin cunugu markuu caanaha kaa dagaba inaad qaylisood cunugii dishood cunugii canaanato waxaa muhiimka ah inaad kaarbad kaaga nadiifsato saxaabteeda youtube enjoy life stress iska ilaaliya farxad ku noolaado qosol badan ilmihiina la qosol odaygiina la qosol saxaabtiina la qosol alxamdulilaahi rabbilcaalamiin keligan isla sheekaysto million times nimcada ilaahay idin siiya ka shukriya assalaamu calaykum keep smile daadis wax anab ama maama soomaali ay samayso alxamdulilaahi rabbilcaalamiin afkiina iyo carabkiina bara alxamdulilaahi rabbilcaalamiin adduunka waxaa jira qof ilaahay u nimceeyey oo maantay toole maalin walba waxaan la kulmaa dad la yiraahda baladegtayda canada maxaana keenay inkaarta rasuulka maxaana keenay hadda buulka xumaayo qaxuntiga inta laga soo qaaday yaa adduun nimca taalo la keen oo la garab taaganyaho hadday jirato dhakhtar la caawinayo oo hadday ubaahata in la geeya la geynayo oo loo nimceeyey oo hadday dhaqaalo ubaahata laga caawinayo yaa intaas siiyey iyadoo afrika dabadiisa qaxuntiyaal in laga soo qaado oo muslim oo soomaaliya oon dadkan shaqol isku gelin oo madow yaa u saamaxay ilaahay baa noo saamaxay meeshay dhihi lahayeen alxamdulilaahi ilaahu nimcadan waa kaa shukrin inta abaar laga soo rarayba eeran lasoo dejiyo colaad iyo dad isqalanayo dad isdilahayo markaasay waxay leedahay beledegtayda canada beledegtayda oo maxaa ku keenay baabaxda meeqa salaad baa soo tukatay markaa imaanaysay marka iimaankaa laga dhargaa ilaahay iimaanka nagama qaado waxaad arkaysaa dad alle u nimceeyey oo waxba ayna deeqaynin oo iimaanku ka maqan yahay oo nimcada alle ka shukrinaynin ilaahay kuwaay nagama dhigo acuudu billahi min ashaydaan rajim wallaahi markaan arko qof bala daldalaya waxaan idhahdaa bisinka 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 ilaahu qofkan darisa nagala dhigin ka cararo wax iimaan kale aadaad aragtiino balaayo un sheegaya balaayo meelbalaayo meel laga sheegayo hana la saaxiibin hana u dhowaanina ka carara niyaduu kaa dilaya newska iyo wararka dadka madaxa xanuujiyana fiirsan newska in yar anugu haddaan fiirsaday iyo waxyaabaha soomaalida faraha badan oo balaayadun ka sheekeynayaan iyo siyaasadaha madaxaasaa laba inoqda waayo waxaad arkaysaa qof maskaxda waxaadan maskaxdaada geli karan ka hadlaya wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh asxaabteyda youtube 50 anigu nolosha hadday ii bilaabatay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh nolosha hadday yaraatay haddaad 50 liilalaw haddaad oday haysataana odaygaaga
maxay ahayd tan nabiga ku wada salliyo shaaha wada cab ciyaalku waa dhammaanaya ciyaalku waa kala tegayaan haddii aadan maxay ahayd oo labadiinu iska kergaray hadduu iswaal waaloo kibran naftaada ta kergaray kuwiin baa tahay ku raaxaysa noloshaada maxay ahaytoy haddii maxay ahaytoy nolosha hadba sida ay kuula simantay haddaan ilaahay awlaad ku siinin alxamdulilaahi rabbilcaalamiin intaad naftaada qurxisood meel wanaagsan seexatid haddaad oday haysatana sheeka la sheekayso la shaacab haddaadan haysan wuxoo dhan wax ka weyn baad haysataa casaawijalaad haysataay jannada halkaa ku sigo lilalawda ku oo nabiga ku salliyo tusbaxaa ka qaado ka rago laba sar enjoy life alxamdulilaahi rabbilcaalamiin meel kastood joogtiin adduunka dacalladiisa hablaha soomaaliyeed farxad qosol wanaag 50 gabadhi karto jir iyo da-da hablaha ka baqayowna 50 anaga haddayba nolosha way bilaabatayba lilalawlaw ya waxa weeyaan dheeldheeshii hore maxay dheheen dheeldheeshii hore ma taalo haddaa loo dhacay dhabti haddaaba aniga adduunka iyo bilowdaba hawshii o dhan yaaba heli karaaba cumri alxamdulilaahi rabbilcaalamiin iyo caafimaad hawshii hore o dhan xaggaan iska soo dhigay ilaahay baanu xamdinaqay million times inta aan caafimaad haysan allaha caafiyo inta aan awlaad haysan allaha siiyo inta aan reer haysan allaha siiyo iimaanka allaha nagu sugo inta aan gaajaysan ilaahay ha dharjiyo inta dhiban dhibka allaha ka saaro farxad iigu wada noolaada farxad iigu wada caweeya alxamdu gidigayo alxamdulilaahi rabbilcaalamiin wax walba ilaahay ayaa nagu xamdinaqnay adduunkana janno filjannati adduunkana fil nimcati aakharna fil jannati idinkoo dhan allaha idinka dhigo annagana allaha idinka dhigo asxaabteyda youtube farxad ku noolaada.